assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan i khyaarteenna hawada nagala socotay meel kastoo aada joogtaan wararkeen an in hayno waxaa kamid magaalada muqdisho waxaa la sheegahayaa ciyaal la magabaxay weero kuwaas oo maalmaha dambe dhibaato fara badan ku hayay magaalada muqdisho xafadeeda kala gadisan ciyaalka waxaa la sheegahayaa in ay si abaabulen oo qaab ciidan ahaan o abaabulinhayeen middii iyo tooriye inay wataan waxanala sheegahayaa in ay ayaga dhaxdooda dagaal uu ka dhaco oo marmar ay istilaan marmarna waxaa la sheegahayaa kuwo kale oo utun ayaga dhxooda a qabaan inay guryaha ugu tagaan la baxaan oo saas ay toori ku geliyaan ku laayaan dadka shacabka waxay aada iyo aada dhibaato fara badan oga sheegteen ciyaalka kuwaas oo xaafadaha laysku wareega wayo isku socodkuna xaafadaha uu ku adkaaday ciyaalku waxay bilaabeen dadka inay dhac iyo dilba labadooba u geystaan waxaa kaloo wararkeena kale saaka ka mid oon inay haynaa maanta kala fadhigii baarlamaanka kow iyo tobnaad ayaa maanta wuxuu ka dhacaya xarunta hoolka baarlamaanka e, golaha hoose iyo golaha kalaba e, fargolaha hoose iyo golaha senaterada halkaas y fadhiisanaya waxaana meesha lagu gorfeynhayaa lana muddeynhayaa xiligii la qaban laha labada gudoomiye guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa waxaa la sheegyahaya inay xildhibaanadu laba gurub u kala safan yihiin ooy iska hor imaadsan yihiin جروب معارضة إياه جروب تاجر سن محافظة كا وحنا للشجع هي ارنتو إني قد وأدكت هاي ايضا أو أي ربان جروب كا معارض كا إني مدة اللصاقة بيو لقبان هايو لبدو قدون هسا هاتي جروب كا وحنا للشجع هي إني يجون أي ربان إني دبلات دقو سيف فقدي أسين وأنقذ دبل عن حلقة ضارشة وركي أنا وحى إيش أنا كحى إلنا ففهم دانا صاحبك عبدي عبدي ورمهاس محادكلا سعودي wallaahi maada colaado waa sax saa u sheegtaba wararka haddaan ku horeyno ciyaal weero beryahan dadka ewr ay ka dhigeen gaar ahaan degmada kaaran iyo madiino oodegmada dharkinley aad bay dadka ewr uga dhigeen xalayna howlgal ayay booliiska sameeyeen cabashada sacabka markay soo badatay ilaa meel kasta laga cabaaday oo dadka xataa ay ka qaxeen degmada dharkinley aada looga qaxay ilmahas dartooda ugu dambeyn xalay gudootaliyaha booliiska macli aadan ayaa weerar ku qaaday ciidamadii dhalinyaradi wuxuuna soo xiray dhallinyaro fara badan iyo hogaamiyaashooda ayu soo xiray saldhiga ayna ku jiraan waxayna dheheen maxkamadd ayaa la saarayaa mar dhow ma fahamte cabdi ow ciyaalka weeradaasan oo la soconaba e sanadkan hadda inaga tegay dhammaadkiisa magaalada waa laga sheegsheeganhayay laakiin se dadka xoogo aada xoogga maysa saareynin laakiin hadda maalmaha dambe dhibkooda ayaa aada usoo baxay saaa sheegtayba degmada ddharkeynley waxaa la sheegahayaa iniiba ciyaalkaas looga qaxayba oo e loo mari waayey hadda waxaan arkayna baraha bulshada ayagoo tooriye soo dhiga hayoole hebelow waan kuusoo soconaa iskaan celi toori helblewaumalnaimida urtnmarka taliyaha ee degmada dharkeynley macalin aadan wuxuu sheegay isagoo idaacadda la hadlahayo in ciyaalka weerada tallaaba adag laga qaadi doono amarkaasoo kasoo baxay gobolka banaadir ilaamihiisa amaanka kala duwan taliyuhuna wuxuu uu sheegay wixii la qabtaa in qofka waalidiinta degniin uu siiyey inaan laga daba imaan karin inaan la dhihi karin cunuga anigaa dhalay weera kumuus jirin in uu lamid yahay qofkii cunugiisa qariyaana asagana uu lamid yahay oo cunugiisa og inuu weer ku jiroasagana qariyo aansoo sheegin marka arimahaasuu aada uga hadliyey weeraduna niyahow baryahan waxaanu malanhayaa waa subabowda nairobi ka jirtooo kale oo dhibaato fara badan ayay dadka ku hayaan

ayagoo dad madaxa ka xiiraayo ayagoo dhibaato badan dad ku hayo har iyo habeen aya dadka dhib ku hayan tayad kale magaalada sideed i toban degmo waay sideed i tobanka degmo dhibkama wada jiro degmada karan iyo degmada dirkinl laba degm akajiraa marka labadaas degmena hal beel ayaa u badan marka waxaan isheeg faraya ciidamada inay gacanta ku dhigaan ayna meelna saaraan ciidamadaas baliyaradas aad dadka uhibaat wiil madaxa laga jejeexayo guryahooda lagu galaayo ayaa groub isku dhadhamayna grub groub waxay sameynaa dad kalo shacaba dhacayaan ayaga madaxa uxirayan sakiimahii balaaga ku qalqalayan wax faa-iido ay leeyihin mala kuwaas qof kadaba imaadana asagaa dhib wado asagana halala xiraan qabaan halkaas haddan ka baxna ciyaalkii weeradaha iyo wararkoodii ee maanta kala fadhigii baarlamaanka kow iyo tobnaad ayaa dhacahaya wuuna socdaa waxaana lagu gorfeynhayaa sidii guddoonka baarlamaanka ku-xigeenkiisa loo dooran lahaa hase ahaatee labada xildhibaan waxaa layidhi way iska soo kala horjeedaan guruubka dhinaca ee taabacsan mucaaradka waxaa la sheegayaa in ay nlasoo dedejiyo doorashada guddoonka ee guruubkan kale oo e farmaajo iyo faad etaageersanna waxay rabaan in gadaal loogu dhigo si fafaad yaasiin oo la rajeynayo maalmaha soo socda inuu la fasixi doono kursigiisa uu ooga qeyb gala doorashada arimaha maxadeygana kala socta walahi maadow waa sax saasaan ku maqalnay guruubkane labo guruub ee qolana leedahay waa la dejina qolada vila soomaliana a leedahay meesha a halaha kiyo foodaha laga kiciyo xildhibaanada firimbi iyo wax yeeriyaano si oo u baaqda kalfadhiga faad yaasina kursiga oosan u dhaafin waxaan doorashadan waxaan maadaama faadyaasin oo doonayo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ibarintiisa xildhibaanimadan ay culeys saaran yahay maxkamadan loo gudbiyey welina howsha aysan dhamaanin wuxuu ka baayaa fila somaaliana ka baqaysaa in faad oo dhaafo kursigiisaoo weli derbiga saaran in doorashad ay dhacdo gudoomiye baarlamankana saas oo ku dhaafo xaaladda isjijiid kale sii gasho marka waxay rabaa inay ka gaarsiiyaan oo doorashadii waxaan dib u dhacaan faad yaasiin soo usoo galo tartankana uga qayb galmaado wararku waxay sheegahayaan in ay maxkamadu fasixi doonto faad yaasiin hase ahaatee waxaa la sheegaya guruubka guruubka waxaa la sheegahayaa emucaaradka oo hadda la sheegahaya ragga ku adkeynhaya oo roblo uu ka mid yahay in ay ka qaadan doonaan arintan ayada raacfaan ayna diidi doonaan fasixiisa maxkamaduna ay fasaxi doonto arintaa ka waran may suura gelisaa haddii uu maxkamaddu ay fasaxdo in ay nimankan ay ka hor imaadeen oo diidaan wallaahi horta in la fasaxi doono e u badantahay kursigaas sidaana anaga maqleyno ninka guddoomiye baashe oo maxkamadda waa nin vila soomaalia aada ugu dhow waxayna u badantahay boqolkiiba sagaashan io shan inuu kursigaas fasaxi doono haddii rooble iyo gruubkiisana haddana wixii ay sameyn karaan way sameynayaan laakiin de haddii racfaan haddana laga qaato istijiid waaye dib uu laabasho kale waay haddana waxaawaaye culeys kalo leeyahay marka ma garan kara waxay ku dambeyn doontamaado doorashada soomaaliya ee cabaar ay soo jiitamaysay haddana meeshii ugu wanaagsanayd ayay maraysaa oo guddoonkii yay mareysaa baarlamaankii ku-xogankiisa labada hadi la gudban madaxweynaha loo gudbayaa wadanku hadda xildhibaanuu yeesho ogolo sharcibu ada yuu yeeshay wix dhian waa madaxweynihii gudoomiyaasa maxaad kula talin lahayd arintan iny isqa qabsi in waxaan la joojiyoy oo doorashadana horay la dhamaystiro wixy dambeo dhiban halkaana laga gudbo khilaafka dalkuna uu madaxweyne cusub uu yeesho maa kula talin lahayd wallahi saasay ku fiican tahay mahadow doorasho in la aado ayay ku fiican tahay sijiidka waa batay is qabsiga wo batay qolo walba waxay rabtay in loo sameeyo ma soconayso wadankan dhib badanoo soo maray burbur badanoo soo maray haddana wuxuu marayaa heer gebagebo ah mar walba afar sano markii la gaaraba sijiid iyo firimbi iyo khaylo iyo baarlamaanka saan maahan iyo ikan looma wadin iyo hebelowa mooshin laga keena iyo waxaas ma dhamaato waxaas inay dhamaata fiicnaan lahaad oo doorasho la galo